بسم الله الرحمن الرحيم مدح وينا هاترنكا جمهورية سوماليلاند لان وصبيح عبدي قولها وزير ردا أقاسي مياشا شنا النضا وذا ددا يعلم الدينك بايع مشتركة دمانو حديك سلامي سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنيبو وهو كير دوالانية طريقي أي صاحب بضي مريم وحن دوني هنا نديبو بيهر النغضو مركا الوطن كيمي إيه مانتا وحي سكي بدلي وطن كواحد صوغة ليشان سنة كوهر مركي حكومة دا مدحوين بوسعوني هاي وطن كا تلبيس الوريكتي markii aan wadankani ee weliba gobolka soo degay gobolkani dhibaatooyin farabadan baa ka taagnaa hawlo badan oo gobolkan u dhalu gaar ah ayaa jiray waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo wasiiradii la bilaabay la shaqeeyayba sida xarfad leh ay arrintan u farsameeyeen maanta waxaad arkaysaan gobolka awdan inuu gobolada kale ee berigaasi kaga fiicnaa nabadgelyada iyo waxyaabo kale oo farabadan ba uu maanta soo ceshaday kaalintuu kaga jiray Soomaaliland taasina waxa iska leh madaxweynaha yatiinkii la shaqeeyey talabaad ee duuriyeena ka hadda waxa weeyaan dadkan anagu haddaan nahay reer awdal weliba haddaan nahay Soomaaliland guud ahaan laakiin gaar ahaan gobolka awdal dadkani waxay aaminsan yihiin boqolkiiba sideetan inaan boqolkiiba sideetan ama sagaashan dabid mid ilaahay meel kale wax ka tusay mooyaane inaanay dadkani ahayn dad kala maarmi kara sidaan bini aadamku hawada uga maarmi karin ayaynaanu kala maarmi karin dhammaan Soomaaliland oo dhanba waxaan aaminsan yihiin haddii dhib yari ku soo korodho magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliland inay dadka ugu horreysay saameynta ku yeelanaysaa ay tahay gobolkan awdal gobolkan awdal dadaal badan baa ka galay waxbarashada iyo dib u dhiska iyo hawlaha jaangoynta hawlaha qaranka iskama imanuun waxay ku yimaadeen nabadgelyada nabadgelyo haddaanay jirin wax alla wax socon lahaa walaa jaamicad baa jiri lahayd walaa magaalaa dhismi lahayd walaa ummad kala soo degi lahayd wax alla wax jiri lahaa ma jiro arrintaasi mas-uuliyad gaar ah oo annagana saaran weeyeen madaxweynuhu iyo tiimkiisu inta badan ma joogaan magaalada Boorab dad baa ka shaqeeya iyaga u qaabilsan inay howlaha fuliyaan diyaarna waa habeen iyo maalin kuna shaqeeya ujeedooyinka iyo towjiihaadka laga soo siiyo maamulka aanu ka mid nahay Soomaaliya marka anigu dadka aaminsan iyo aniga intan ila fikrad guud dadka aaminsan baan nahay inay waajib muqadasa nagu tahay difaaca Soomaaliland guud ahaan iyo gobolkanba marka waxaan idin leeyahay dhammaan waad salaamintiin waad ku mahadsantihiin inaad noo timaadaan magaaladaadii baa joogtaa waddanku waa waddankeennii dhammaanba aad iyo aad baa u mahadsantihiin kuna soo dhowow magaalada Boorab gobolka awdal.